gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland ayaa si adag uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood muddooyinka ugu dambeeyay ka tagnayd waxaanu xali u helay magaalada Laascaanood sheegay inay hortaagan yihiin garaadada ka soo jeeda Laascaanood gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya isagoo ugu dambeeyna mudanayaasha guurtida ugu baaqay inay maalinnimada bari toola ka soo xadiran qodobka sanadadka dastuuriga ee madaxweynaha Soomaaliland u jeedin doono labada gole qoyko iska baday waxa ugu culus arrinta bariga Laascaanood waa ugu culus muddana hadda way nala jiitamaysay sidaa sheekhu uu leeyahay ilaa xalkeedana waa faj golayaasha qaranku waa ogtiinoo bayaan bay soo saareen ay xabad joojin iyo nabad la raadso ku dhawaa welina way taaganta xagga waxay ku laalan tahay garaadada anu meel kalaanu usmeeyo garan maayo garaadada dhulbahanta bay ku laalanta arrintaasu mar haddii dowladdii iyo golayaashiina tiri war yaaraan wada hadal oo nabad wada hadalkiibaa xidhmay garaadadaana xidhay waa lagu maqan yahay maca weftigii inoo yimi ee inooga yimi koof xamar waa lagu maqan yahayo waxay yidhaheen nabaddaasaanu nimi dee idinku halkiina jooga intaana weydiin lahayd baanu ku nidhe radioga iyo meel walba telefishanna waa ka sheegnay garaadadii iyagaa na yidhi war idin la hadli mayno ma odhanay noofbayna yidhaaheen laakiin idin la hadli mayn bay yidhaheen iyagoo ufra yidhahaan de waa hadale wax may noqon lahay waa yahay iyag waa lagu maqayay xaggeennana waa kuwii isku dayee muddo u fadhiyey og ilaahay ka hadalsii dadku markuu wada hadlaa heshiis la gaadha bal jawaab waa bixinaynaaba aniga igu dambeysay oo maanta ahayd de ilaahay waafajiyo oo wadaadalku hadduu inoo furmo waxaan ku rajo weynayna inayna waxba isla waayo markaa taasu halkaas bay taagan tahay diyaarna u noqdo ama ha noqdeen waxgaradka harti ee labada gole ama salaadiinta iyo labada goleed inta kale waxa kastaba ha ahaatee yaan lagaga hadhin garaadadii baa nala hadli waayey dawar nala hadla ha lagu badiyo aynu xal raadinay inshaa allah wuxuun baa ka soo bixi ee jawaab baanu maanta bixinaynaa bay yidhaahdeen oo weliba ay ka ballan qaadeen qodob xamar inagaga timi marka jawaabtaasi masuugi kuna duceeya dee ilaahay inuu ilaahay inoo fududeeyo dhibaatada ugu weyne hadda wax walba ka weyni waxa weeye war arrintan ilaa daarood gaadhay ee dadkii hargeysa maatadii laga qixinay oo reer ahaan loo qixinayo iskamay qixin oo xabad kamay cararin go-aan bay ku baxeen waryaana dadka maatada ayaan guryahooda laga saaray qoladiid ama ha noqdeen odayaasha harti ama ha noqdeen salaadiinta iyo golayaashaen Soomaalilanda kaleba dadka ha la dejiyo dhibaatooyin ku filani gaadhi iskamay qixina waa la qixiyey
تقريه ذي اللي قصوا عشوا دب عذي دب اللرو ما وضو عذي اللرو ما وضو وأحمد النواصون قدام بانيك كلي لا يسين يا رضى مرك يا ركين أنا أحبط بلا رضى بس عذن تد بدن باصون قدام وجورتي هذا هنا صون قدام وواحد عكرا يعني كود ديني أنه قبوتين أو كالسوني هلصي كالسوني هلصي يعني منك ورباهنت دور وين بيك عياران ورك آن إنه وناك سنين فضيين فارسوا مجوكتان بيرو هرا وحين كويشيني مركا الرمان وكالين أقوي مادان تين إذا هرا قوسير دين تسكا حد دين وركا حنوا ومررك غار كود والغا قاس والغا مصا وعكنا قرتان باويدي واو اسمك كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها